Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa indhindheyn ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay roobab ka da'ay caasimadda xareedda ka dhalatay ay fadhiisatay. Cumar Filish ayaa waxa uu la kulmay qoyska daadadka roobka ku waayey 5 carruur ah. Tacsi kadib ayuu u ballan qaaday in uu la soconayo xaaladda reerka. Shacabka waxa uu ugu baaqay in ay garbistaagaan islamarkaana gurmad degdeg ah gaarsiiyaan qoysaskaasi. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa marka hore warbixin ka dhageystay sida ay wax u dhaceen qoyska ah caruurtoodu ku waayay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Yara guriga uu soo laabaday waxaa isdhahay marka irida ka baana ilmihii gaara isdhahay anoo ilmihii gaari raba waxaa isdhahay marka dadkan aad ku soo fakaday ilbaabkii soo goosaday ilbaab markuu soo goosaday meelka baha waaye markoo meelka baha waaye bidaada ili joogi bidaadka soo hayda meeshaana ku saaray kaali ana meeshaan kor koriyay dhaafaa dhahay meeshaana ku dhimanaya meeshaan ku dhimanay kaali bay jaranjaro ii keenay meeshii kubada bootni markaa meeshii kubada bootni ana ku wareegsani gadaala takni gadaal markaa takni meel laga bahay haddana ma leh biyihii dhahgalna haddana biyihii meeshaan noo jooga waa gudbi gadaal amal markaa tagay waxaan dhahay gabartay waxa uu arkay oo jaranjaro lagu soo wadoo la soo jiiday arkay gabartoo hadda oo kusta iigu roong banaanka la ii keen waxaa dhahay foosaya dhahay ilmihii aaw hooy ilmaha wada meet waay saddexdooda haabay alxamdulilah shukur rabbil caalamiin aa dhahay maxaa la qabanaa dhahay amarkan ilaaha keene ilaaha ugu shukri marka ilma leh leh saddexna waa u yaraa saddex jirna waa u yaraa asigana shan ilma hooya haysi aniga marka taleefona usoo diray taleefona usoo diray ee gurigii waa ka gaxnay meel kalaan joognaa ay dheheen markay saas dheheen waa yahay aan dhahay hooydaa aawe hooyday gurigii ay dhex joogtaa ay waaye is ilaaliy aye kadib waa ku soo celiy nambar mobeeladiiaba biyaha raaceen wax iga qabta ayaan waayey iyagiiyaa mobeel ii soo diray haa taleefon kalaan igu soo diray war ilmihii waa dhammaadeen soo oro soo gaare waa xilli 4 saac oo kale ayay ahayd intaan soo baxay dee maxaa aad fiirin kartaa meelna kuma ogi intaa imid oo biyihii dardaraya aada u socdaa 4 saac oo kale ahayd maalinimo haa waa soo baxay waa sii orday intee la geeyey waa la qaaday istaala la orday istaalkee la geeyey lama yaqaan meeshii la geeyey qaarana loogu gaaray 1 iyo 2 oo meel kor saarna 1 iyo 2 ana hala ii badbaaday 6 ahaayeen hala ii badbaaday ilmaha marka meeqa jira u weynay anaa inta ga dhimatay 9 jira ugu weynay kan u yarna kan u yar 7 bilood hooyada meel ilmahii geysay oday waayiilo anay dhalay loo soo laabtay oo sariir saarna xagga maskaxda ah in la qabtay iyo waxdan diiday odaygan ka wada fikirayn anakana odaygan soo aadnay reerka guriga degana ciyaalkan kusoo wada dhaafnay odaygan soo aadnay inta oday ku noqneen reerka kale gudaha biyaha u galay. Wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa fadhiistay xareedda roobka waxaana ay gaadiidleyda dalbadeen in la furo jidadkaasi oo muhiim u ah isu socodka maadaama canshuur bixiyaal ay yihiin siday hadalku dhigeen. Cabdifataax Muumin 5 TV Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعاق لغا سود البضي دقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عون كرتا غان احسياد وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والد او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والد